بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. magacaygu waa Faadimo Yusuf. waxaan ku magacdheeray Salaado. waxaan joognaa halka police station Wajeerka, magaalada Wajeer. waxaan ka hadlaynaa arin oo kufsi gabar yar arin la jirta loo geystay oo qof ay garaneysa u geystay magaalada uu geystay oo lagu hagaaji magaalada la helay qasatan ku kaala. waxaan rabaa ilaah baa maad iska loorto ganin gabadhii rad Allah caafiyo. gabadhaasi reesta waa dhibantaa si xun dhib u gaar Allah caafiyo. الله عافيه هذا كله حان ربنا ما حد علي أسكرت اللي هلي شيف كل اللي هلي بلشدر ركوب كالة صوبته إيه شيف ككوب كالة إيو بلشدر ركوب كالة إنا إنن كساق قبتنا الدولة قاعدة سوق ليان هذا نفايل كحاسي على مش بروسكشن وحان أمال إنا إن شاء الله إنا عدالة اللي دون تقبله وحان وش يقربنا رجع ظلم جهاجية قبل حير أسكر دافو ولا ليالو ورلي لينكو دارشي قبل حير أسكر دافو وين taas waxay ku tusineysa markala in ay hadana gabdhaha yar oo la kufsanaayo ay bulsho kufsadaan shakhsi as kufsanay sababtoo ah hadaan hal nin kufsado hal nin meel laga iskala mara oo meel la saaro oo sharciga loo soo gudbiyo sharciga wax iska qabanaya ka qabto adeymaha loo hayo lagu isticmaala waxaan u maleynayaa cabsi aso gale laakiin magas lacag la dafa kan askarta lacag dafa kan oo diyaasha lacag dafa kan qoyska gabadha lacag dafa kan waan sibximo gabadha yar hadda stationka loo soo waday way si dhig furtay astaalka lagu cidhi war ilay ka cabso taariikh 1 taariikh 2 arinta dhacdo maanta taariikh 6 tahay dibkaas ay tagaar gabadha waato aan loo kaban karin waato ay heed dambe dhowtay dib u yimkeenay waato dambe oo hadhowtay ay waligeed intay nooshahay maskaxdeeda ka baxeen anagana waxa insha Allah bulshada raayta daanahan waa la taaganahay garab aan u nahay wixii heeli hoowa nagala qaad nagala diyaar aanu li aan u lanahay meeshii nagu qaadato waa la taageynaa beedin Ilaahay Kariim marka waxaan rabaa inaan loo sheego bulshada ay ogaadaan cidda tahay haw qoyska mis lacag badan ka dhala hay cidda lacag badan ka dhala mis cidda laga tiri badan yahay ka dhala mis cidda tiri badan ka dhalo dambili waa dambila ee waxaan rabaa dambila farta isku qabana waxaan ku kalsoonahay maxkamada Wajeer code 1 e code 2 waa ku kalsoonahay dibku waxa naga haysta badayba booliska soo gudbis booliska ay soo gudbin bulshada haday kaant horta waxa talaabo talaabo way gabadha la soo kufsaday waa inay booliska ay bulshada ay keenaan dibka ay dibka soo sheegan dibkan ayaa matalay bulshada ayaa matalay chiefa matalay taas waa umad cilneyn chiefka ku kala maxaa ku xiga bulshada markay soo gudbin stationka la keenaa station waxa la rabaa inay cadeymaha ka qorto walaxa jirtaa waayahan ay station yaal barkood oo statement si qalad qoray waana lacag baashay waxay noqotay lacag gorgortan ay noqono lacag lagu cunaa laakiin waa maasiin la helay waxa uu sheegney askarta waa kaanti adan askarta maxaa laga raa hadda faylku anaku hubsani prosecution as yala prosecution waa dadyar file system ka daawo ligli mar waa laazin kootina loo gudbina kootiniga code 1 iyo code 2 waa ku kalsoon shaki kama qabno marka waxaan rabnaa reer Wajeer kufsiga isku codkoon ka noqono aan dulmin aan dhinacaan la ducin gaayro masaakiinta la dulmin ah la iska ilaali magacaygu Cabdi Bilow Ibrahim saas maqliisan gabar yar oo 12 jir ah ayaa la saxariri oo kuuka lagu soo saxariri arintaasna arrin dul qaadan karna malaha reer Wajeer ceeb ila markaan soo xalbisi dhex fidisinina warnimi oo ninka gabadha 12 jirka ku caaqoon baalka meel lagu doodo maxay injina gabadha 12 jirka Wajeer meel la jirta lahaa K Street ma deena doonteen baalka maxaa gabadha 12 jir maxay ku cilna waxas wax loo duqan karna malaha hadda kad aniga hadanka waxay nuu qasbaysaa inaan gabadhii raacna saxooli oo gabadhii la daba kacama boodiga loo yeelo maskar loo yeelo gabadhii laali warnimi gabadha 12 jir maxay soo dhama ilaahay ku dhaaray salaala nabi midada kala waxaan gacan siin u taagaa ree ku kala ee chief kooda khayr lahayn siiya waa muujisan bilaadnimada oo ninka waa soo qabatay gacan ku dhigli gacanta ku soo dhiteen bulshada kale oo ree Wajeerna waxa leeyahay meesh gabar lagu xog saas amal say ree ku kala yeesheen hal yeesha hal soo qabtay ninka gacan ka dhaw dulmayeen waxa kala daran nin baa gabar xogay dadada daba socdo soo dakaas soo dirso ma ama raaqan saxaw ama raaq quraaxaw nin gabar xogay ninka daba kacsa soo diri nin gabar xogay qabiil mala waa ardal waa tuug waa qayn islaamna maaha soo nin gabar xoogin ninka daba kaca asaa soo diri
waxaa looga tala baxa dowladda kabtageen hageysa maxay la sharciisa la isku xukumaysaaki wadan gaalaan joogna hadaaba raayaha laga goynin oo soo guusi raayaha goon wajerba la keenin sharciiga loo dooyo maxaa la wadaa kitaab la isku maamulay waxaan saas u leeyahay sharciiga islaan la isku ma dhaqaaya constitution 20 la isku dhaqaaya soo maadaama sharciiga musuulman iska jirin la isku dhaqaynin sharciiga ha loo dooyo maxkamadaha la geeyay maxkamadaha meel mariyana waa maay sooma ma waxaan rabnaa siinin raayaha kasoo gooyo nin gabar xoogaba raayaha laga gooyo nabad baa lagu keenay meeshan ninkii daba socday nin gabar xoogan asaaso diri waan la xoogaa tamidan ku jirta samaan nin gabar xoog oday ka daba socdo asaaso diri asaana kaas xoog dhahay asaana gacan ku dhigle macalin gabar xoog soo biirtaan xoogay hadda muslim islaamnimay jirin meesh daay sharci ah meel mariyana.